bandhig dhaqameed lagu soo bandhigayo nolosha miyiga iyo muunada dhaqanka ayaa ka furmay xarunta masaf ee magaalada Hargeysa. Bandhiga waxa ka soo qayb galay masuuliyiin sare oo ka socota dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland, ururada caalamiga ah, abwaano, ururada rayidka ah, aqoonyahanno iyo marti sharaf kala duwan. Bandhiga oo ahayd ujeedadiisu soo gudbinta bandhiga dhaqanka Soomaaliga ah iyo nolosha miyiga. Ujeedada labaad oo ahayd in la xuso haldoorkii fanka Soomaalida ee u geeriyooday intii uu bilaabay cudurkii COVID-19. Kuwaas oo ay ka mid ahaayeen abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi, Heesa Maxamed Maxamuud Ciige Busi, Xabiiba Cabdillaahi Balbalaaf, Cabdi Tahliil Warsame, Daawud Cali Masxaf iyo Cumar Cabdalla Shooli. Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa Wasiirka Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, Wasiirka Xigeenka Arrimaha Dibadda Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Warfaafinta Wacyigelinta iyo Dhaqanka Mukhtaar Maxamed Cali, Ambaasatoora Cali Saleebaan Jirde Shoome, Safiir ku xigeenka Safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Itoobiya Barkhad Maxamuud Kaariye, Cadnaan Saleebaan Xagoog oo ka mid ah mas-uuliyiinta Ergeyga Midowga Yurub, Agaasimaha Guud ee BBC Media Action Maxamed Cabdillaahi Gaas, Guddoomiye ku xigeenka Gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud Cumar, mas-uuliyiinta ugu sareysa xadladaha Nafis Nagaad, Sonsof iyo Solcha, shirkadda Haas Petroleum iyo mas-uuliyiin kala duwan. Shir baan ka qayb galay beri in dhaweydaan aad u fogeyn, dabeetana afar qof baan wada jeergareynayay. Afarta qof ee shirka hogaaminaya midba waddan gaara ayuu ka socdaa, waa afar waddan oo shirka wada marti geliyey. Qof kastaa dhaqankiisi uu soo xidhay. Nasiib darro, qofkii Soomaaliga ahaa ayuunbaan dhaqankiisi sidan. Madashan waxaan odhan karayaa sidii raggii horeba uu yidhi, waa madal dhaqameed. Waxayna xasuusinaysaa dhaqankeennii halkuu ka soo jeedo iyo dhaqamada aynu lahaan jirnay. Waa dhab iminka sida loo hayaa dhaqankeennii iyo xasuusta aynu ku haynaa way yar tahay. Laakiin haddii caalamkao dhan la eego, mid muslina iyo mid aan muslin ahayn, giddigood haddii la wada eego adduunyada meel kasta oo la joogo, bini-aadmigu jooga wuxuu ku kala duwan yahay dhaqanka. Cuntaday ku kala duwan yihiin, dharkay ku kala duwan yihiin, siday soo aroosaan bay ku kala duwan yihiin, habdhaqankay ku kala duwan yihiin. Runtii aad baan uga mahadnaqaynaa Agaasime Yaasmiin inay xaflad noocan oo kale ah oo lagu nooleynayo hidihii iyo dhaqankeennii ay ku qabato caasimadda Hargeysa. Runtii sidaynu ka warqabno ummad kasta horumarka ay samayso, dhaqan iyo mid dhaqaale iyo mid teknolojiyadeed iyo mid dawooyin wuxuu ku dhisan yahay oo uu beys u ah ama aasaas u ah waxa weeyaan sida ay u ilaaliyaan ama ay u xafidaan dhaqankooda iyo hidahooda. Madashan horta waa madal ka duwan madalihii hore uga jiray Soomaaliland. Waxaanan ugu talagalnay dhalinyarada guud ahaan inay ka faa'iidaystaan. Marka laga hadlayo dhaqanka, ma aha un dhaqanku ka masraxa oo kaliyata ama gabayga sidaynu naqaano, laakiin dhaqankeenu ka ballaadhan yahay, farshaxankeenu ka ballaadhan yahay, maadaama aanu farshaxanka iyo meel kale tagaynin dhaqanku. Sababtaasaan nagu kaliftay ama aan maxaa hedeen nagu dhalisay oo nagu carisay inaanu goobtan aasaasno oon ka fikirno. Magaca saada aragtaan waa magac dhaqan oo masafteenii aynu lahayn ee wax lagu haadin jiray, iyaduba waxay ka mid tahay halabuurka ku dhisan farshaxanka ee aynu leenahay, kaasoo ah kay dumarku sameyn jireen. Saad aragtaanna dhammaan meesha waxa ka muuqda agabkii aynu nagu lahayn, waxa ugu badan weliba kii ay dumarku gacantooda ku sameyn jireen.
ugu dambeyn waxay martidu daawasho iyo kormeer ku mareen hawlqabadyadii iyo shaqadii dhaqan ee madasha lagu soo bandhigay. Nimaca Fariido, Astaan TV, magaalada Hargeysa.